ku dhawaad 800 oo qoys ayaa degan halkan oo xerada barakayaasha Dar es Salaam oo dhacda galbeed kalaas aan una jirta hiladii 76 km. Badankoodu waxay ahaayeen reer guuraa xoolihii ay dhaqanayeen dhammaantood waxay saameysay abaarihii ku dhuftay deegaanka waana tan keentay halkan inay u soo barakacaan. Baahiyo badan ayaa ku xeeran mana haystaan meel halkan u dhaanta oo ay ka heli karaan baahiyaha aasaasiga maadaama ay tiro ahaan badan yihiin. Dhallaan badan oo halkaa jooga ma haystaan waxbarashada aasaasiga marka laga reebo good hoostii ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka waxaana isticmaalaan looxaha la isticmaali jiray muddo hore. ka guumaysad ama maxay hayday deegaanka xooluhu ka dhamaadeen maxay hayday caawin iyo sharaf iyo waraaq baan rabnaa codsanaynaa hadii Alla ka dhigo waxina markii hore nala siinayay waa yaraadeen baahi baan haysaa guryo lahaan baan haysaa biyo lahaan baan haysaa waxaan doonaynaa hadii Alla ka dhigo si waxaan inaloo caawiyo nolol gacan qabto muslimiinta ah oo soconaya iyo wixii waxna siinayaba waa uu nagu baahanaa. Annagoo joognaa Dar es Salaam cuntiga Dar es Salaam annagoo u baahan nolol wuxuu u baahan yahay nolol wuxuu u baahan yahay annagoo u baahan biyo leh guryo leh hadii Alla ku roon yahay raashin leh hadii Alla ku roon yahay iskool walaamado hadii Alla wadaado wax walba waan u baahanahay hadii Alla ku roon yahay da waxaan u baahanahay oo hay'adaha horena noo siiyay oo ay ku guuleysteen oo aanu aanu salaan iyo kalgacal u diraynaa horena way ugu guuleysteen haddana waxayna sii jireen haddana waa ka sugaynaa. Waa dadkaasi waa dadka aad u badan oo 725 reer adigu hadda hay-adu aad bay ugu yaryihiin laakiin adigu hay-ada yaroo koo kooban oo dad aan badnayn wax siiya ayaa jira intooda ka badanina dee waa iska qatan tahay sideeda kalena waa ilaahay mahadii waxayna uun dee aadaan wixii u soo haray ee xoola ahaa iyo waxa dibadaha uga yimaada iyo wax xataa dadkoodii unbaa taa kuleeya laakiin haddeer hay-adu muctamarhii uma yimaadeen iyo hay-adaha caalamigaaba waxaan ugu baaqayaa dadka in maaragtay si degdegsiiya wax loogiyo weliba haddeerto waxay aada uga sii liitaan oo xagga cuntada ilaah baa qofka siiyo mahadbadee sidbuu wax u helaa laakiin xagga biyaha riig qadhaadh baa jira riiggii wuu jaban yahay. Macalin Axmed waxa uu bare ka yahay xerada isagoo dhalaanka wax uga dhiga geedka hoostiisa waxaanu codsanayaa in dadka muxsiniinta ay kala shaqeeyaan sidii dugsi waxbarasho u heli lahaayeen dhalaankani. Waxaana soo jiitay ee ka mid ahaayeen caruur halkaasi ku baranaysay looxaantii waayo hore la isticmaali jiray waa kan macalin ka mid ahaa macalimiinta kaamkaasi oo ka warbixinaya heerka waxbarasho ee deegaankan. Caamad waxaana ayada keliya ma ahay saddex mucaamad oo kale afartaasaa ka furan tani waa mid ka mid a waxaa ku dhigata dadka kaamka joogaa afartaa mucaamadood kala dhigta dhowrkaasina meesha la joogana mucaamadahaas way ka furnaayeen afar macalin baa u dhiga wax lacaga kama qaadna waa tabar hal dollar wiilka maanan qaadin dar ilaahay baan ugu dhignaa dhowrkaasina meesha la degan yahayna way furan yihiin u baahannahay. Dadka halkan ku nool waxay doonayaan caawimaad rasmiya. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsho TV.